السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدون كل أنتم وناس نكون سود هذا برنامج كان حساب بدنا أن كل وداعنا أخبارات كدب عن كجيران بوليوود كي كونفور هندية فضلا داود هذا ديات يا صاحب نوع عصب جنال كان زكي ميدي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كومرنا وحمر كوات كبلا وانا بروديوزر كان فيلم سو صلاح لو مغا رايان ايفان ستيفن ايا جيرو سد هذا رسمي شاع على قاده كدي مركي كوفيد 19 وكو دعي فيلم سو صلاح وحا لو حسن دون دبع مال غلي مشروع لو مغا اندو كا جواني وفيلم كيس ugu dambeeyay hogamiye keed care advani wuxuu kaloo maalgelin mashruuc ay ka mid yihiin filimka lagu magacaabo DV iyo filimka kale oo lagu magacaabo Ryan Ivan Steven inta badan wuxuu la shaqeyn jiray shirkadda Anke Dharma Productions oo aflaanta uu la maalgelin jiray saadartay COVID 19 ku dhacay wuuna geeriyay sida haatan official ka shaaca laga qaaday waxaana u tacsiyeen qaar ka mid ah dabcan Bollywood ka jilayaasha ugu caansan qoysaskiisa oo ay ka mid yihiin Farun Dhawaan care advani iyo shakhsiyaad kale waliba care advani waxay tirada aad iyo aad kaga xumaaday geeridi ku timaaday Ryan oo ka mid ahay dadka sida weyn ugu dhow sidoo kale tan waxay tirada xil hore ayuu geeriyooday maadaama uu ah shakhsi dhalinyaro ah Ryan sidoo kale waxa lagu xusan doonaa daawadaashka badan aflaanta inuu meel garan jiray sidoo kale tan wuxuu ahaan jiray shakhsi jilayaasha garab siiyo waxa sidoo kale geeridiiska hadda mas'uulka lagu magacaabo Manoj Bajpai oo Soomaali iyo qani doora doora kana mid ah atoriyaasha Bollywood kugu caansan wuxuu yiraahday naxdin weyn ugu noqotay markaan ogaaday shakhsiga qiyaarka inuu geeriyooday sidoo kale tan wuxuu yiraahday si weyn ay ku tabin doona saaxib Ryan saadartay marka Bollywood ka geeri ayaa ka dhacday haatan waxay ka dhigantay daawadayaash qiimaha badan ninka lagu magacaabo Ryan Ivan Steven wuu geeriyooday oo producer ahaa filimkiisa ugu dambeeyay maal gelin wuxuu ahaa Indo Ka Jawani bal markaana soo qaadana qodobku aadan stylish star Allu Arjun superstar ka weyn laga dambeey maanta social media qabsaday wuxuuna dabcan hambalyo u diray walaalkiis lagu magacaabo Allu Sarish oo u dabaal dega sanad guri 34 maadaama uu dhashay sida haatan u diiwaan gashay maanta kala 30 May Allu Arjun wuxuu ku faraxsan yahay walaalkiis ka yar Allu Sarish inuu dabcan fanka konfur hindi saameen ku leeyahay laakiin wuxuu leeyahay markii laga soo tago film jalista waa shakhsi nolosheeda aad iyo aad ugu weyn saaxiib dhow yahay sidoo kale wuxuu sheegay waqti walba garab isii markaan faraxsanahay ee markaan murugaysanahay saa dartay Allu Arjun wuxuu yiraahday waxaan ku rajaynayaa walaal dhalashada mid ugu farxadda badan waxa tahay shakhsi nolosheeda ku weyn waxa tahay dabcan qof safarkayga nololeed iyo dabcan shaqada kaalin igu sii mar walbo ama ay garab taagan waxa tahay dabcan qof aan ku faano waxaan ku rajaynayaa farxadda mid ugu sareeso akhbaaraadka intaas kuma ay ka daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Allu Sarish maadaama ay dhalashadiisa taageerayaashii maanta dabcan wuxuu aad iyo aad ugu dabaal degeen in aragtiko wad laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Primaka Danta waxaan la jiraa iska wada lagu magacaabo Anu Emmanuel waxaan laga soo ndi kaart saan jacaylka idin muuqata Allu Sarish aan Emmanuel ayaa dabcan filimkan ku soo bandhigay doona isfahan jacayl wuxuuna ka mid yahay mashaariic sida weyn loo sugaayo Primaka Danta haatan saadarta waxa shaaca laga qadaragtay in laga soo bandhigay dhawaan waxa lagu dhawaaqay doona waqtiga la daawan doona kan waa film jacayl sidoo kale fariintiran magaalka Xambaarsan Allu Arjun ugu soo dhaweeyay kaartada filimkan laga soo bandhigo dabcan jacayl sidoo kale tan aad iyo aad u qiiro badan daawadayaasha qiimaha badan aktarka lagu magacaabo Allu Sarish dhawaanaha saaxada lagu ma arkin labada sano ugu dambeeyay fanka uu ka maqnaa filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa mashruuca lagu ABCD hadda ayuu soo laabtay wuxuuna doonayaa dabcan fanka konfur hindiya inuu saameyn ku yarsida haatan muuqata maadaama filimkiisa Primaka Danta si weyn loo hadalhayo sanad guri 34 ee tahay walaalkiis Allu Arjun oo garab taagan yahay nasiib aan ilaani Allu Sarish oo dabcan daawadayaash ka mid doonaya filimkiisa lixaad ee Primaka Danta inuu noqdo mid dabcan daawadayaash ay ka heli doono hubanti ahaan markii xaaladda laga baxo COVID 19 ayaan lagu dhawaaqi doonaa waqtiga la daawan doono bal markaana soo qaadana today in history maanta kala taariikhaan waxa isku dhaceen laba filmo caane filimadaas waxay kaliyeen firaasada Anilka Burhogami ka ahay iyo Insaaf oo dabcan hogami uu ka ahaa superstar Akshay Kumar laakiin waxa guusha qaatay Anilka Bur filimkiisa firaasada oo heed noqday markii aan firna filimka firaasada wuxuu soo baxay 30 May sanadkii 1997 cimri ahaantiisa wuxuu soo xaliyay 11.2 crore waxa lagu qarash gareeyay 4 crore bar wuxuu noqday heed film macaash laga helay Anilka Bur filimkan waxa ku waliyeen Tabu Pooja Patri Amrish Puri halka Priya Darshan uu director ka ahaa filmkan qoliyaha cajalada qiimaha saami ah waxay keenay 5.85 crore firaasad sidoo kale waxaa tigid ugaaseen 1,509,000 qofood filmka firaasad lacagtii 11 crore oo keenay muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 105 crore dhinaca kale filmka Insaaf The Final Justice oo laga guuleystay Akshay Kumar filmkiisa wuxuu noqday flop wuxuuna soo xareeyay 3.72 crore ayadoo lagu qarash gareeyay 3 crore bar sababtu Insaaf flop u noqday waxay tahay qoliyaha cajalada qiimaha waxay ku iibsadeen ku dhawaad 2 crore waxay dib ka gaareen 1.75 crore filmkan Shilpa Shetty Brashra wala dabcan Akshay Kumar kula jiraan Insaaf waxaana dabcan tigid ugu seen si diiwaan gar 3,842,000 qofood lacagtii 3.72 crore oo keenay filmka Insaaf muddahaatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 40 crore dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii cabsida badnaa Ajay Devgan oo Milla Matondo gaar fardiin qaan iyo soo kale jilayaash kala duwan ka soo muuqdeen xitaa Nana Bateker uu ku jiray reeqan ay ku jirto waa filimka lagu magacaabo Food ee cabsida badnaa Ram Gowal Farma director ka producer ka wuxuu noqday daawadayaash qabada filimka mashruuc heed ah oo macaash laga helo Food wuxuu soo xariyay 4.48 crore waxaa lagu qarash gareeyay 6.75 crore qoliyaha cajalada qiimaha saami ah waxay keenay 7.15 crore filimka Food ee cabsida badnaa heedka noqday waxaa tigid ugu seen 6 milyan 480
ميتي لبا كون وقفود لعقتي أفر التمن دبي عفرت نزيد كرر وكان فيلم كفود دهات اللي جا دا وداش قام يسدد التمن سنة كديب وحي أقول لك متى كل واحد لحدن إلا بكرر بل مرك أنا سوق هذا إن أخبارات كل جري وحا قيبك وسوق هذا كرنا حد جا عنك الله جدا بشر ونن ده وقت في عنكم مجلس صوب فيلم كيس جدا بشر كرام وحو كان نقد فلاب فيلم هذا كرو كان طبعا كم بد أهين جانو مشاريع كان الفلاب كان نقدين كان لبا كنت وانا تدبا جدا بسي أفلان هيد ونقد عم عاش لجال سادرت هاتن وحي سكون دعنا معلش كوه قليها برود يزرد هذه الشيء كقول لك ما دام فيلم هذا سجدا بفلاب كان نقدين هذا وحال جدا البدي العاجي وقات هرم رسها إنه سوء عليه أما طبعا كنت بقول لك يوصل لك العاجي أفلان تو كسم هيو شركة دوقه رسالة وجو مع فورتين ريل بلاس حكوا حكوا ورجليان في شهر ونن ده الشيء كقول لك جالس هو فيلم أقول سمي إنه كدوني يعني إن كبدا كنت بقول لك والعاجي صوص إنه قولي وانك حنا أتوران وحكم إذا أتوري عش سدي وين لو جعلي هاي أو فنك تلوج مقام كله إنك استول لجعلي لكن مرة بقى أتوران وحقوق بهني يقول هذه أفلان جس يقول يسون وين علاس بدنا أكو إيمانه مركنين أفر سنة هيد ويسن وأدرك تعلي فنك تلوجو ينو كسي مد هذا رجع دم عن سوق صف كورك جروان السبب تكنت شركة دلوقتي مع فورتين ريل بلاس إنه علاش صار سعرنا كان دهان لعقتي هرم رسهم كوسين ديب وسوي علي كنت بقول كي بالعقة هذين سوق كلنا حال الشيء شر ونندا هات نسامين تكوفيد 19 لوجر وأدرك تعلي الشيء دم عنه البروديوسرز أما صار سعر يال دم عن سيان فلان عصب أو كسر رجع علين كرسي كستبع هاتو نين كان ماشي لقى مسار كرو أتور دور كسامين كرو حن أورجينا مستقبل كدو في المد وهل دانو ينو كسر لابتو سدب عن ويل كان ونقد دم عن أتور إسكو فلان إن عكلا دا ودي عشق ما بدل شر ونندا فيلم كيس وجودا بسر كرام إن كستو فلاب ونقضي هدنا دا ودي عشق ما بدل حال الشيء مشروعا إن لقيها لبنجو وكسمي فيلم كان حقوقات كل واحد دا ودي عشق ما بدل أفر كرر إبر لكن هذا كدي بحال العك تاسو كلام مدل بندانو وحقو بدل تاسو فيلم مدن وكسمين دانو لبا كرر وحي كوسي تاسو كين سال جول دراين كيس أبتن نين كلو مع عشر ونندا إن عكلا قدر بدل كلا سوق هذا كرنا حقيب كي أفلان تكون فر هندي وديار سن إلا وترجل هندي وإذا لقى دا ودي بان إنديا موفيز عريس حقوقا أسوق كرين سببته سامين تكوفيد 19 waxay keentay filimada aan gabi ahaan bashaqooyinkooda inay hakadaan waxaan wada ognahay daawadayaashka ma badan filimka lagu magacaabo Triple R si weyn loo sugaayo sidoo kale waxaan ognahay filimka lagu magacaabo Bushba oo gaamiyeeka Allu Arjun si weyn loo sugaayo mashruucda kala duwan Barvas oo sawada sida Adi Burusho kale Salar iyo mashruuca lagu magacaabo daawadayaash qiimaha badan Radhe Sham dhamaantood waa filimo Hindi in laga daawado lagu talagalay in akal waxaan ognahay Ram Charan wuxuu saxiixay film dabcan hoggaamiye oo ka Hindi oo laga daawan doono Shankar director ka yahay waa Ram Charan 15 in akal xidiga lagu magacaabo Vijay Devragand wuxuu sawada filimka lagu magacaabo Liger oo hindi oo laga daawan doono in akal markii la superstar ka aanka laga dambeeyo wan kaliya asigana wuxuu sawada film hindi oo idin lagu talagalay oo Harish uu director ka laakiin waxa la filmadan oo hindi oo idin lagu talagay in laga daawado culayska haysta waxay tahay shaqooyinkooda waa qabyo wali dabcan lama dhameystirin xitaa markii la fiirjirin JV filmkiisa lagu magacaabo Ajaria oo lagu talagalay hindi oo idin laga daawadane asigana culays haysta markii waxa la aflaantaan lacag far badan way gashay waqti badan uu ku socdaa saameynta covid 19 xilliga lagu guuleysanay lama ogo markii waxa la producerada culays ugu badan hadda haysta waa konfur hindi madam SMN big movies oo lacag far badan ay gashay waxa la leeyahay marka waqtiga inuu sii dheeraado oo saameynta covid 19 sii dheeraato dibaatada ugu weyn waxay ku habsanaysaa fanka konfur hindi oo waxa la leeyahay bollywood markii la fiiriyo hadda waxa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex film waaweyn inay haystaan laakiin konfur hindi ayaa waxa sameeyay aflaan aad iyo aad u weyn oo qarash badan ximbaarsan marka waxa la leeyahay film weyn oo lacag badan ku baxayso xamil kale leeyahay dib u dhac ku iman karo saameynta covid 19 madam haatan oo darasay ilaa september theatrada hindi inay sii xirnaan doonaan marka filimada waxay ka dhigantay qaarkood sanadka dambe u dhici doonaan qaarkood waxa la daawan doonaa dabiiqada sanadkan xitaa kama barnaamijka filmka lagu magacaabo KG chapter 2 oo asigana konfur hindi laga leeyahay bisha July la daawalnaa gabi ahaan buu baaqday marka waxay ka dhigantay biggest movies ka filimada ugu waaweyn ee la wada sugaa in la daawo sanadkan sanadka dambe konfur hindi askale laakiin waxa la hadda waxa soo wajahay hubanti ahaan xilliga la daawalnaa lama yaqaan marka producer kasto lacagtiisa filimadan galiye qalqal xoogan oo dareema leh sababtoo ah kulama waqtiga dib u sii dhaco waxay ka dhigantay qarashaadkan uu sii badanaya sidoo kale culays badan oo imaanaya wadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan xidiga caanka inkaasi malayalamka laga dambeeyay Dalquur Salmaan aabu iyo superstarka caanka laga dambeeyay Mamuti wuxuu hore u saxiixay film uu director kay masuulka lagu magacaabo Arbalki mashruucan waxa la sheegay dhawaan ayuu dowis ku bilaabi doonaa Arbalki waa film sameeyay Bollywood kaas oo ku caan baxay sameeyay filimada ka mid ah Yamba iyo Shamitab Amitabh Bachchan uu sameeyay filmkii lagu magacaabo Badman wuxuu sameeyay Akshay Kumar kana Dalquur Salmaan wuxuu u sameeyay film cabsi badan oo sidoo kale arrimaha psychology ama maskaxda ka hadlay mashruucan xiisaha badan Dalquur Salmaan hoggaamiyay waa film lagu talagalay hindi oo idin laga daawado filmkan wuxuu noqon doonaa marka film kale Dalquur Salmaan hoggaamiyay ka yahay oo baan indii lagu talagalay actorkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeyn doono directorka lagu magacaabo Arbalki Dalquur Salmaan dhan kale marka la fiiriyo waxa uu diyaarsan daawadayaashka ma badan filimada ay ka mid yihiin Kurub oo ilaa haatan shaac laga qaaday xilliga la daawan doono saameynta covid 19 awood mashruuca lagu magacaabo Salute asagana uu diyaarsan yahay wali dabcan shaac laga ma qaaday xilliga la daawan doono iyo film Tamil oo shaac tira badan oo jacayl isku jira oo lagu magacaabo Hey Cinema Key oo asagana uu diyaarsan yahay laakiin saddexdan film buu xisugan doonaan saameynta covid 19 markay dhamaato kadib ayaa lagu
dhawaaqi doona xilligu ku haboon in tiyaatarka la saaro. Fadlan fiirka ay ka dhiibo qodobada aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan Zaki Media, subscribe saar, like, share, comment ka marno. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.